وزيرك وسارد الجديد كي هرمرنت الجديد كالسومالي لانها سليمان عود علي بخاري وهو هي وزيرك وسارد هرمرنت عافمات كالسومالي لانها حسن محمد علي قافادي ماريا كوحيقينك وكالد هرمرنت ودوينك خضر علي عارش ايو مسؤولين كلي ايا كرميري ايو اندين كسميي ورشد سوى سارتا تشايقا اي كلاشركا اي وطد عيري قابو يقو سيدو كلينا كولان ايو حقو رئيسي لايا شاي شقال وينها كلدوان اي وطد عيري قابو ماريا كوحيقينك وكالد هرمرنت ودوينك سومالي لانها خضر علي عارش ayaa si guud wasiirada ugu faahfaahiyay shaqada baaxadda leh ee ay hayso warshadan shayga soo saarta runtii mudane wasiir waxa aynu joognaa collection-kii oo ah wax soo saarka ugu weyn ee wadadu ay ku tiirsan tahay oo sidii imkaad indhiina ku soo aragteen ba de shaqeynayay collection-kaas waxa uu shaqeeyaa laba shifti gelin hore iyo gelin dambe uu shaqeeyaa وليبا معلومة عن تنبأ وجدت كنا واحد ويا سي أي هراء وقولنا ما تو وضدو إن بدن بقى برشاد الرئيس ومالي لأن أي سوق يسي وضدا أرض ما تا وحرجينا يا وسير بدن أو كسر شقي من النصيب كوي ألان دوانو قبل جبين تيدا وسير سلابا أيان رجينا إن شاء الله تعالى وحنو مدن الوزراء أنو رجينا إن شاء الله تعالى يون أرض خصله ina wadadan hadii la ay ka dhigo madaxweynuhu xariga ka jiro hadii alwo ka dhigo waayo waxa la sugayaaba iminka waa xariga jirkii weeye ee wadadu waxay ka kooban tahay 274 kilometer dhammaanteed maanta way isku xiran tahay markasta oo wadada ee jaamkii lagu talagalay ama baabuurtii marsi lagu talagalay baabuurta iminka ku soo kordhay kala duwan yihiin waxay u baahan tahay dayactir fara badan maamulka degmada garadag wax garad iyo cuqaale iyana dhankooda hadlay ayaa soo dhaweeyay waftigan sidoo kalena bogaadiyay safarkooda waxaan leenahay ku soo dhawaada degmada garadag oo barwaaqa oo nabada oo horumarku ka socdo oo aanay wax dhibaato ay ka jirin waxaan leenahay wasiirro ku soo dhawaada mar labaad waxa ilaahay loogu mahadnaqayaa waanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Sanaag in maanta labadii xukuumadood ee kala duwanayay ay noo dhameystireen wadadii oo maanta burco iyo garadag loo kala soconayo laba saacadood wax ilaahay loogu mahadnaqo maanta waxaan u maayaa wadadu waxay yeeshay wasiir reer Sanaago intaan u biqimayno iyaguna way iska dhamaanaysa kadib diwaan ognahay hawlaha socotaan oo waxa weeyaan waan iskala shaqaynaynaa hawsha u socotaa nabadgelyadeena waan iskala shaqaynaynaa waana soo dhaweyn maxaan ku dhawaan soo dhawaada wadada maxaan ku dhahay Sanaag imika waa adagtaado markii wadadii laas aanu xiratay taas aad dalka u shaqeysa kulli biriishadii iyo meelo badan waa burburay wasiir waxaanu doonaynaa wixii dayactir u baahan tahayna adiga maare ku yego joogtaana inta wadada lagu tabco bada salaan halkaynu joognaa oo goobti kara sharka wax soo saarka sayiga mudanayaal shaqadii si habsamiya ayuu noogu socotaa isha macalina waynu aragnay sida maanta shaqadu inoo ku socotay wanaagsan absamida ah haddii aan soo noqono xagga wax soo saarka maalintii isku celcelisaan ilaa 500 mitir kayuub oo jay ah ayaan soo saaraa gabagabadii wasiir Saleeban Cawad Cali Bukhaari iyo wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadi oo halkaasi ka hadlay ayaa si wada jir ah u hoga tusaaleeyay muhiimadda wadadani dalka u leedahay waa sida xasan u sheegado dalka waxa muhiimadu tahay maxaad ku kordhin kartaa oo ku dari kartaa ninkay sidee maxaa igu jira waxa kugu jira wadadaas aad maraysid waxa kugu jira qarankii wuxuu soo kordheen ubadkaagii iyo dadkaagii asxaabtaadii iyo ummadaadii waxay isticmaalayaan mar walbaba ninku ama xil hayay ama yaanu hayn muhiimadu waxa weeye inuu isu arko nin qaran nin ummadeed oo waanu wax dantiisa kaliya ka fikirin taas waa qodob waxa weeye wadada sidaa uu xasan sheegay waxba leegama tegino wax yaroo naashnaashii oo dhammaystira mooye wasiiradii iga horreeyey iyo raggii hore tacab badan baa la geli fikerkeedana waxaa lahaa axmed siilaanyo madaxweynihii hore isagana waa u ducaynaynaa ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro allana maxaan ku cimrigiisa ha dheeray sababtoo reer Sanaag ama dee soomaaliya marka laysu geeya jiray fikerkeeda lahaa isagoo madaxweynahayn buu ku fikiray tii baa la hirgeli marka isagana insha allah fishankiisa wanaagsan
إلهي كضيع مينا ونوا وما حدنا قينا ماذا حويل موسى إنتي هدي أهر سنيد أيو لما يستري فريد ذي حركة شركي ذو قطن بأيانا نصيب ويا شيء ورقي فكر كله وذي إسكتيم كهاية صاحب بدن هاية مركا هؤلاء قبتين ويا إننا جانا وحاي صاحب وقعن قبشو يكو تاجيريد برشد لكو تاجرت مركا إن شاء الله وحنا يا وح بدن مهرين أنت أنا سفر كانوا صباحنا وين أنا قطبينه محيوبا هنتهاي محاهري قار أنت يلا جوقا بنكرا محيوبا هنتهاي مركز سيدا جود أخسها بدن إن أنا كفاركنه إن شاء الله أيام رجينينا ما رأيك حجينك وهو ضد الأذ قارحانو حصارنا وحنو قم هذا نقيا سيدا حلك سني مدله وذيني مدله ويا اللي مدله خبرات دله لحتى على ذلك هو قش قيء وضد ميريه جوناي اللي قد يجتري إيو ميرا بدنو إيك كلا جوناي أنت هل كائن تشجنو إلا هريك أبين أفهمدو ب وارد ما يسترنت مركح حجة وحربا سود وين ماي هنا نير هو بني حيو سير شربان عود وكم ده سير هذا قبل كا ما أنت الله ما جعابي زاردة قاديت كي يشدتك وشغلي السنة هاي قريب هان كم تهاي ودوين كنا نتاعنا هاي ودوتا يمرين وزير مركي هرب ودوه سي بوقام بيو بلاون تي طبعا كيلومتر عير قابا شن كيلومتر عيل فينا يا شن كيلومتر قرادك وحنا نقول معداد كي يشتركوا ده يدخل قيسي شن تكيلومتر قرادك وحنا بلاوي اسمها سهامين تدقها oo sheebarka ku yaala hargeysa la geeyay tabadna markii la ogaaday inuu dhagax ugu wanaagsan yahay halkan waxaan ka taagay crusher cusub oo markaan dabada ka soo yimid wadada intii 5 km markaan dhameeyay crusher kalaftiisi ma ahan laakiin dhismihii iyo jaygii iyo wixii kale ee ka dhisnaa meesha dhammaanteed waxaan ku wareejiyay hay'adda wadooyinka waxa ilaahay mahadiya maanta in ay wadadii dhamaystiran tahay marka qof waliba meesha waxaan inuu kaga tagaa waa furan dadkuna la wameey kala baxayaan waxay u kala baxayaan qof wax keena oo horumar keena iyo qof horumarka ka hor yimaada marka nin la doortay iyo nin la magacaabayba qof waliba wuxuu ku darsado waa la arkay horumarka innagu waxaynu shaqadeennu tahay inaynu horumar aynu horsaadno laakiin maaha waxaaniga igu jira maxamed gumbari telefishinka horyaal wararka gobolka sanaag